way ugu dambeyn sidoo arkta gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliland ahna gudoomiyaha xisbiga wadani mudane Cabdiraxmaan Xirro Cabdiraxmaan Xirro waxaan u arkaa nin hormar badan raba inuu gaarsiiyo wadalka oo cadaalad ka shaqeynayo waxaan u arkaa nin ka yimid aniga waxaan la shaqeeyay walaalkiis Allah u naxariisto Cabdiraxmaan Tuur marka dad aad aqoon u leh oo koonfurta Soomaaliya gaar ahaan mas'uuliyadii aniga aan salbalaarahay ee nabadeyntii xamar ee qayb weyn ka ahay nabadeynta carabta iyo Soomaalida hadda nidaamka ka socdo ee aabo u ahaa Cabdiraxmaan Tuur iyo Jamal Maxamed Faarax Cabdi marka waxaan rajaynayaa Cabdiraxmaan Xirro doorashada iyo xuquuqda insaanka iyo dimuqraasiyada iyo horumarinta awoodda dadweynaha iyo ka guurista beelaha nidaamka beelaha u guurista nidaamka xisbiyada horta ah arintaas dagaalku ugu jiro soo gudoomiyey baarlamaan haddana xisbi gudoomiye waa inay noqon karto wax lagu dayan karo anagana aan jecelnahay koonfurta inaan ku dayno waxaas taasina wuxuu ahaa injineer Xuseen Maxamed Faarax Cabdi oo aan la yeeshay wareys dheer oo arrimo badan taabanayay waa maasiida sidoo kale.